بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد وناكسن إذا الكيم بملك سو الدنيا دعالة ذا كجوكتان وإيرو تي في ومرك لي إن سو سلام إيسا وحن الله إن حيدمان ومدى سلام كجارهان برشود الصوماليات ملك سو الدنيا دعالة ذا كجوكتان ورغول جوك يغول بجوك با وحن الله إن فرحد يرين رين يدماشات كو دكية كو عيدة كو باشالة إن شاء الله. Salaamaha ciida ayaan runtii idinla wadaagi doonaa barnaamij yar oo kooban. Barnaamijkaas waa barnaamij yar oo kooban dabcan. Qofkii doonaya inuu salaamaha halkan ka dhiibto waan soo dhaweynaynaa insha Allah qaybta chatting-ka u furan la soo dhawaado. Dadka qaar baa kaftanka u haysta inay dhabtahay ama xaqiiq, marka kaftanka waa in la barto. Insha Allah dadkaasna taasaan u sheegayaa. Maanta waxaan idinla wadaagayaa safar yar oo kooban oo aan ku gala bixin doono. Barnaamijkan waa barnaamij taxane noqon doono. Waa safar aan ku gaada bixin doonna ama aan ku mari doonno geyiga Soomaaliyeed. Marka maanta waxaan kasoo bilaabi doonaa meel la yiraahdo Kulbiyo Bisinka iyo Yasinka. Kulbiyo oo xadbeenaadka Kenya ah oo dhulkii Soomaaliyeed la qaaday ku naban oo dhinaca laakiin dee gobolka Jubbada Hoose ah ayaanu maanta joognaa. Kulbiyo waan anigoo ma garanayo waxay geeyay dalanbaabi ah. Waxaan kula kulmay faras la yiraahdo Bulaale oo 100 sano ka hor la waayay. Falarkaas waa faradihii Adal Imbaaya mid ka mid ah. Bulaalo markaa la riixayo oo faraskii Bulaalo la riixayo qori dawadis lala dhacayo leeyahay soonka weewe la leeyahay nin bi askari ah uu garaacayaan meesha ugu tagay. War Bulaalo online ma ooshay saaka waxa soo eegayo yaabay in dawad buu maqal lahjadaas cid ku hadlaysa. War waan online ma ooshay war ninkani galalay waa kuma war Bulaalo waa nin baleed aad u dhalatay dhulkii aad ka timid iyo dhulkii aad barya ku degan jirta ka yimid maxaa dhulkan iyo baladan cusub iyo dhulkan aad af aqoon ku keenay maxayse tahay meesha maxaad ka qabanaysaa meeshu waa xade. Bulaalo wuxuu leeyahayba waxaan doonayaa inaan qaato kitaab bulsho oo dhinaca Kenya u gudbo. War Bulaalo kitaab bulsho laguma ogolo faras baa taho bilaadan ma tidi bilaadanka kitaab bulsho la siiya bal aan dhulkii kugu celiyay iyo dabadeedna aad yacni barsamaad iyo aad soo xasuuso jiri waaye wixii jiri jiray maadina malin. Markaas wuxuu yiri may anigu nabad dhulkan ku noola iyo kayntan Kulbiyo iyo Balaal iyo dhulkan iyo diif inta u dhaxaysa ku noolaay dhul galbaan hay dib u noqon maayo salaama dabadeedna waan soo raacnayo Balaal nimido dabadeedna wuxuu yiri dhul baa adan ana dhulka ku baraye dhulka waa kayn waa dhul libaax iyo maxalliyada dugaagu ku badan yahay waxa kale oo aad u joogta baasha wiyisha la yiraahdo oo waxa kale oo joogto libaaxa sagorta warkiisa iskada lo'da ku dhaqanto oo ariga ku dhaqmo oo waa dhul caws gaab aho meelaha qaar waa yar buuro meelaha qaar waa yacni geedaha geed abaareedka ku badan oo waa dhul sool ah oo sidaa dhirtu isku tahay. Balaadha markaa nimid buu yiri baladii Kismaayo aan tageyna iyo dhulkii Kisima markaas aan ku yiri balaniyo Kismaayo waan maqlay bal iiga warran waa maxayo Kismaayo wuxuu yiri waxay ka dhigan tahay dhulkii ama deegaankii ceelasha waa Kisima waa meeshii ceelasha badnayd. Markaas aan ku yiri afka waayo markaas yiri hadda kuu sheegi maaye mar kale aan kuu sheegi doonaa dabadeedna waxaan ku yiri dhul goobweyn la yiraahdo oo lagu dalxiiso lagu damaasaadaa jira dhulka maan la geyn oo qumbaha iyo laisla dhaco oo dhul aad u qurux badan oo badda iyo bubiga halkay iska gelayaan ah. Goobweyn wuxuu yiri marka aan igu dhaco jeelka markuu igu dhaco oon dooni inaan jeel baxo jeel baxa waxaa la yiraahdaa xoolaha gaar ahaan geela ayaa marka ay xumaadaan oo dhagortu xumaato ayaa meel loo jeel bax loo geeyay waxaa la siiyaa ciid iyo milix la isku daray meelaha qaarna ciid dabiici oo milixaysan baa jirta ama cusbaysan marka ciiddaasaa la siiyaa geela oo cuno oo dabadeedna dhogortu xumeed baa ka dhacdo dhogor qurux badan baa usoo baxo qaniinkii iyo wixii cunayay marka wuxuu yiri anigu lafteeda waa awr noqday marka halkaasaan tagay oo jeelbax baan u tagay dhulkaase waan ku geynayaa. Bulaalo marka oo ma sheegin sida loo doondoonay iyo dhulka uu kasoo maqan yahay waxaan leenahay ciid wanaagsan soo dhawaada akhyaarta soo dhawaada soo dhawaada dhammaantiin meela dunida dacladeeda ka joogtaanba dabadeedna halkii baynu kasii wadi doonaa idamale halkii baynu kasii wadi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Waxaa dhacday goobweyn markaanu tagnay ayaa wuxuu yiri waxaa jira dhul halkaana oo tiro badan oo magacyo badan leh oo magacyadaasi aad u baahan tahay inaad barato. Marka waxaan ku yiri magacda maxaa kamid wuxuu yiri waxaa kamid Sanguni waxaa kamid uu yiri Kamsuma waxaa kamid Jamame waxaa ka mid buu yiri maxallidaada Bilis Qooqaani. Marka waxaan ku yiri dhulkaasi professor engineer yarow nin la yiraahdana weydiin doonaa waan ku yiri magaalo walba iyo qiim iyo magacay leedahay dib iigu dhig
dabadeedna halkaasii jamaa maanuma dhulka xasiida waxaa ka baxa dhulka sabul arabakhida iyo masagada dhulkaas iyo barwaaqada yani iyo khudradda cambalafka iyo waxa muuska iyo waxa isdaba yaalla waad yaabta halkaana waa baddi oo quruxda baddi oo yani neecawda kasoo dhacaysa badda Indian Oceanka dabeylaha mansuunka ay wadaan yani waa bay-ad aada u qurux badan bad iyo xoolo iyo beero iyo webi yani waa meel cajaayib ah dabadeedna xasiidii baan ka dharagnayo meesha xasiidii waa cunayo xagga ee jili baan usii kacnayo dabadeedna waxaan kuri waxaad igeysaa baladii dhulkii loolan jiray dhulkii reela aale oo maanta loo yaqaano bu aale wuxuu yihi dhulkii reer aale waan ku geyn doonaa reer aale oo markaasi magaaladii bu aale oo webigii biyihii si fiican u keenayo dadku barasanmand yihiino aada u qurux badan yihiino beerahu u baxeeno haadaamihii ama bakaarihii u buuxaan baan tagnayo waxaan ku yiri dadkii saldanadii reer aale ee bu aale deganeeday halkan buuda u ahayd ayaan doonayaa wuxuu yihi dadkaasi cidna kama noolo laakiin qabuuraha jira ay ruuxaani ku nooshahay qabuurahaasaa lagu geyn doonaa rag qamaamuuraa fadhiyo dad goonion bay la kulmaan marka waa lagu geyn doonaa waayahay baan ku yiriyo magaalo kala jirtaa ku yiri dajuma la yidhaahdo dajuman iyadana injineer yarow ayaan dib uga wareysan doonaa magacaasi waxa uu ku baxay dabadeedna waan kasii gudubnay annagoo xasiideena cunayna maroodiga iyo halgeriga iyo maxaal yihahda meelfurowga iyo bahalkan la yidhaahdo harmacadka aynu sii jiireyna ma malayn karaysid heensaha farasku waa heensaysan yahay kooraha marna dada baan u dhigaa marna gudub marmar waxa weeyaan kooruhu wuu cayn wareegaayo farasku xaggiisu hoosuu galaa marmarna waxa weeyaan gaalgadaal baan u jeestaa dabadeedna waxaanu tagnay saaku waan ku yihi waa bal magaaladan iga warran wuxuu yihi dhulkani dad saakuya la yidhaahdo oo quruumo hore aha oo soomaaliyeed oo maanta dhalan rogmay oo halkaa aan islahaa akataan bulshaha u qaadatid jooga ayaa meeshaan deganaan jiray oo saakuya la oran jiro waa la sikiyey waa la riixay oo waa la geesa garaacay de maanta waxa weeyaan bartamaha kenya ayay ugu nool yihiin oo markaasna iyaguna mayna cid ka harin cid way ka hareen laakiin de ciddii ka hadhay waxay ku milmeen dadkan dhulkaa degan dabadeedna waxaan ku yidhi waddada haddaan sii marno oo xasiideena sii cunno waxaa jira meel yaada faafaxdhuun faafaxdhuunna maxay tahay markaasuu yihi faafaxdhuun iyo meesha la yidhaahdo garsaysala iyo meesha la yihahda garsaal iyo meesha la yihahda dasa samaroon iyo meesha la yihahda samaroonle iyo meesha la yihahda calgaluun intaasba boqortooyooyin baa deganaan jiray ilaa iyo salagle meel la yidhaahdo oo ay arrin weyn ka dhacday salaglena waan tegi doonaayo waad soo arki doontaayo meeshaasi aathar iyo waxaa ku yaalla guryo waaweyn oo dudumay iyo xabaalma guuraan meeshaasna de dadkii deganaa anigu qudheedu yiro waa faraska bulaale dadkaasi raacdadooda ayaan ku jiray iyo goortii halkaa yimaadeen waqti aada u fog qarnigii labaiyo tobnaad koob iyo tobnaad horaanteeda ilaa iyo dhammaadkeeda ilaa iyo xilligii labaiyo tobnaad horaantiisii ayay dhulkan yimaadeen marka halkaana markaanu tagnay annagoona sheekadii bilaabin ayaa islamarkii bahalkan de waa faras dheereeye magaaladii baar dheera annagoo buundadii baar dheera dul taagan baan usoo aragnay baar dheera waa magaalo laba yani dhinaca oo dhinacii magaalada weyn ee shaaraca iyo aargooyinka iyo ku yaalaan oo dhinaca gobolka bay ah iyo dhinaca gobolka geda ah oo dhinac kale oo daanta kale la yidhaahdo oo labada waddo oo midna garbaari aad midna ceelba halkay ku kala beereen ah oo magaalo aada u dad badan oo dhir badan leh oo geedkan la yidhaahdo baarka uu ka baxo oo qoonaha uu ka baxo oo labada webiga labada dhinacba yacni waxaa ka baxayo saraca ama dalaga halkaa ka baxayo dadku canuun baha la yidhaahdo cajaa'ib ay quutaano arabakhida ama bahasha la yidhaahdo galleyda masagada waxaan ku leeyahy basbaaska yacni waxaa halkaa ka baxa liin dhanaanta wax aan halkaa ka bixin ma leh halkaa markaan marayno ayuu arrini waxay noqotay inaan dib u eegno dhulkii aan soo marnay iyo xawaarihii dhul markaa ilaa ugu yaraan isku wareeg 400 oo kilomitr oo isku wareegaan soo goynay oo ahayd inaan wax badan kasoo ogaano dhulkaasi marka annagoo islaad ku laabataan ayuu waaga nagu baryay marka halkaas ayaan kasii wadi doonaa qaybta kale ee barnaamijkeenna faraska bulaale ee 100 sano ka hor lalaaay meeshaa kulbiyow kasoo helay aniga faraskaasi dhulkii aan marnay iyo geyiga soomaalida soo dhex mari doono hadduu ilaah yidhaahdo dee ammaanada la sido mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan qof walba waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo inaad ku nagid yihiin
inta hadda ciidi doonto kuwa maanta ciiday kuwa hore xalay qaar baa ciiday inta markay anaga saakino ahay dad bay xalay u eedo New Zealand iyo dadka Fiji iyo New Caledonia iyo Australia iyo dadkii ku nool yacni ku nool marka insha Allah qaybteena dambe ayaan sii wadan doonaa aniga iyo faraska bulaale oo idinla Ramadaan wanaagsan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi waxaan ka wadaa ciid wanaagsan Ramadaan tii wali maskaxdii